waa boqol halaad oo geela oo mag ah oo beesha cigaal axmed ku wareejisay beesha warfa axmed munaasabad magtan geela ah lagu kala wareejinayo waxaa goobjoog ahaa cuqaasha iyo waxgaraadka labada beelood iyo odayaasha deegaanka buuhoole waxaa halkan uga horeyntii ka hadlay dhuux caananuug ee yuusuf xasan oo ka mid ah waxgaraadka beesha cigaal axmed kana warbixiyey magtan ay wareejinayaan dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay caaqil cabdirashiid faracad oo isagu magtan gudoomay aniga waa dhuux maxamed dirir maanta taariikhdu tahay bisha sagaal iyo tobankii bisha tobnaad halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel diya ah diyadaasoo ah marxuum axmed saleemaan cabdilaahi allah u naxariistay diyadiisii diyadaasoo ah boqol geela boqolkaas oo tirfigay noocyadiisu kala yihiin shan iyo konton lacag iyo isugu jirta dhogor oo qaalmaa soddon awr iyo shan iyo toban curada geela ayaanu ku wareejinay qolada tolkaya ah wabilaahi tawfiq waxaan uminay de geelaasi saas uu hadda uu nooga baxay ciyaalkeena waxaan kuminayna geelaasi dee kii lagu nabdi lahaa inuu yahay waxaana aanaan hagran marka waxaanu xigaalka u sheegaynaa geelaasi halkan waxaan kula wareegnay diyadii axmed saleebaan cabdilaahi oo dhan boqol halaad waanad arkasiin lacagtii iyo geeliiba waa kala wareegnay wixii lacag ahaana waa kala wareegnay wixii geel ahaana waa kala wareegnay shirkana waa mahadsan yahay odayaasha iyo guurtida iyo waxgaradka kasoo qayb galayba waxaan ku salaamayaa tolka hawshaa kusoo dhibtooday ee waqtiga joodi dheer kusoo bixiyeena waa u mahad celinaynaa dadkana tolka ah ee meesha tobanna waxaanu weydiinaynaa inaad noogu ducaysaan boqolka halaad in ilaahay noo barakeeyo oo bedel iyo samar iyo imaanna ilaahay nagu risaaqo labada reer oo ku hawshooday hawshan qoladii wiilku ka baxay salaamaan cabdilaahi waxaan leenahay samar iyo imaan geela aad maanta qaadatayna ilaahay idin barakeeyo ilaahay idin barakeeyo ehel wanaagsan tolnimo wanaagsan fayoobaan iyo calool isku xaal baan idinka rajaynaynaa reer cigaal axmed oo rag ay ku hawshoodeen hawshaasna ilahay waxaan ugu baryayay iyagana ilaahay hawsha ay galeen ee hadda maanta iska keeneen insha allahu ilahay ha barakeeyo qolihii kusoo hawshoodayna waa mahadsan yihiinoo waxay ila tahay waa hawl laga sugayo iska soo dhammeeyeen xigaalka ka soo qayb galay ee soo ajiibay ee noo yimi ee geela nala kala wareejiyeyna waa u mahadnaqaynaa iyaguna waa mahadsan yihiin ilahay baa mahad leh waxaan leenahay walaalayaal idinkuna marxuumka inaga wada dhintay reer kama dhiman waxa weeye waqtigiisii buu dhintay ku samra insha allah bidnillah geelana waa idinku ducaynay iyo hantida wabilahi subxaana wa tacaala mid la yidhaahdo waa maalintii xoolaha ay qaateen oo balaalo iyo barwaaqo reerka u horseeda ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawshaas sida labada dhanba looga wanaajiyey runtii dhammaan ummadoo dhanna ku dayashay u mudan tahay waxaad in badan miidiyaha ka daawataan dadka reer buuhoodlo oo had iyo jeer kusoo noqnoqonayaan maaragtay arrimaha noocan oo kale ah maanta caalamka meel walba waa ka dhacaysaa dhibaatadu laakiin waxaanu dheernahay dadka waa kala baxnaa oo xoolahanu isa siinaayo hurraa oo nabadaanu iibsanaa dhammaantayo maalin walba geel lix boqol iyo afar boqol iyo saddex boqol iyo laba boqola baad halkan ka arkaysaan marka dadka aanu walaalaanahay ama deriska nala ah ama deegaanma ama nala xeeran ama iyaga wax kala gelayaan ama annaga waxna kala gelayaan war sidaasoo kale kala baxa u qaato oo kuwa haddeer sor fadhiya baanu gaar ahaan usii sheegaynaa walaal waa cali cismaan iscaro dhagjar wararka raadiyaha iyo telefishka s b c magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn